بابا ميس كان حاجة الأقل جرتي عفز جيت كاغا انت ديجي جرتي باكورت انت سير جرتي واحسو ستا ان مديدا انا واحسو ستا ادونك وحا اوجع لان جرتي بعر انا جرتي بعر كان مركي دادك سفي عنو جر لولو فيك يريس لسين جرتي مفانت ميزان كن ونولي يا ولي اي مركاز كو قراعب مسكح هذا حوغا ويسول لابن وصام ملينا قراعتان كانك درين موسى حسوسي قاليا قيمات كل حيدك تيدا حسوسي قاليا وحقون والله حسوس تاد إنا ديب أسوي علي دي بيست ماي برادا إن السلام عليكم أصحابتي ذا سود وهذا وصحيب كيلي كابتن بارا شانل كان نقدر دعوني سنوات كابتن بارا أوفيشيال إن رمضان الكريم أنا إلهي هاي دوني ذا ميلو بأكي جوكتين ما أنتو حاسد ليسين كابتن كنتو كجرا ما أنتو ميلك لكم مجرا وحان ربانين صاحيب كي أد إيوين إن حسوسيس أن ديب أغسو عليه سيدي حسوسيس أن ديب أغسو عليه كرا قفكس قفك المعنى بابا بابا ديز ريمبر مسكح هذا ديب عليه ماشي أن أنت عنا هاي واتقانا ماشي سيقدم بس أنا سفي عنا واتقانا هدي أت كابتن بارا إدت بدن آي كرتي ما لا إنكر كرنا جرتو أصحابته روتين وايكن دك الروتين كما كان بلعبنا يجو جيفا الروتين صعدان بلعبي ما أنتو حنصوب بقضي صاحب كيجا باب بجي مرنا ولا الكيجا أن أت كو أجعله هرمر كيس أنا أت كو أجعله هاي ما أنتو حنصوب بقضي بسنس كيسة أو واجي كو وصوبه هاي ماشي أو كجن عسين جري صوبت أن أصو إما ذا ماشي أنا وح كلامه وح أرك أصو ده هاي كابتن كوا إلوبي يهلا ده هاي كابتن كا أنا مركها إسكي كي إلوبو ميلون إلوبي إن إما ذا ما أنت لوكان واتقانا برادا لوكان واتقانا ما أنتو تومي أنك علناي soo xasuuso haddana waxaan rabnaa miiskiisi gadaashii uu ka muuqdaa in aan tagno qudaartii iyo wixii aan soo xasuusinaa dadoo iloobi karnaa jira anaa iska ka iloobo laakiin barado yaa basal xasuus gaar ah kugu leeyin haddana ku tusaa marka maskaxda inaan dib u soo celiyo caafimaadkayga ku jiro taada ku jirto hormarkaaga hormarkayga waa aan isla socono marka asxaabta ma keena in asxaabta soo dhawaada in luuqan aan ka soo baxayo calaaduul wuxuu ku aadan yahay in wadadi oo ma aragtay laami ki imaanays way baabijey markoo suuq imaad ninkan odiga waa saaxiibkay waa caagan asaas kale aan jiray caagan baabijey la aan jiray caagan saaxiibkay la aan jiray maanta ugu soo qaaday waxa uu dhahay ninka alaabtiisa iga wareeji marka asxaabta wadadan waxay ka imaanaysa laamiga dheer ee Buulxuway waxay soo galaysa goobtiisa ganacsiga maanta waxaan rabaa inaan wax badan ii baro saaxiibkayga anaga inoo iloobo macnaa waa way dhici karta laakiin meelo iloobi karna maan joo caagan waa taqaana brada kiin yaanyada ku soo qaadaysa waa bakaara asxaabta waxaan gudaha u soo galay saaxiibkayga nin weyn oo macquula baabijey goobtiisa ganacsiga baba aniga waxaan u noolahay waxa keliya waxay tahay in adii xasuustaada aan dib u soo celiyo sababtan ugu soo celinayo wax kale ma aha waayo waxaa dhahday kabtanka yaa la dhahaa kii caloosha weynaa ilman u dhiilay miya maadadan wax xasuustaa maleynaa bambeelmo waxaa dhihi jirtay ninkii bambeelmo caw dhiiga u soo laabtay waxyaabo qaar ka sheekeyn jirtay maanta waxaan joogaa goobtiisi waxaan rabaa inaan tuso waxyaabo qaar oo ma aragtay asaga aad u jeclaan jiray wax kale ma aha baabijey waa u jeedaa dize waa u jeedaa lagaagama sheekeynayo waa taqaanaa wax kale ma aha waa khudaartaada ilaa ku dhex jira ilaa hadda khudaartan ku dhex jira sababta ugu dhex jira waxay tahay dad waa la iloobi karaa laakiin businesska lama iloobi karo waa ogtahay miiskan aniga ilaa hadda wajigaan ka dhex arkaa sidii markii ilaa hadda waa ku xiranahay sababta ugu xiranahayna wax kale ma brada yaanyo waa ogtahay lama iloobi karo yaanyo af ingiriisna waxaa lagu dhahaa waa ogtahay tomato is very important tomato waxaan rabaa maskaxdaada inaan soo celiyo waa kana baba miiskana xagal u gali jirtay cufis jiidkaaga inta dhigi jirtay baakoorta inta saari jirtay waa xasuusataa marka moos rabtid inaad soo qabatid baakoorta dhay mooska intaa kasoo qaban jirtay xasuus ha jirto waxaa kaloo jiro waxaa kaloo jiro waxyaabo kale oo adiga aad iloobi karin oo la rabo maskaxdaada inaad dib u soo celisid dibka u soo celinaysid wax kale ma aha waa ogtahay asalaato abaalay kugu leedahay ma iloobi kartid suuxi early and the morning cuni jirtay abaalay kugu leedahay oxygen carbon wax la dhahay ka heli jirto oo jirka nafaqeynaayo baba aniga ma rabo inaan kugu sii fogaado ama in ma aragto aan dhaho mididana waa xasuusataa adduunka waxaa u jeclaan jirta bocor inaad jirta bocorkan markii dadka si fiican ugu jar lugu dhaho fiik yaris la siin jirta ma fahantay sababta u siin jirta adaa taqaanid asxaabta lasma gaarin baba tan waa rotiin adiga rotiin aa sheegtaa sax aniga miiskaaga rotiin kusoo sameeyey maanta asxaabta
waxaan ugu soo sameeyay wax kala ma waa ogaa committee waxa lagu soo qoraa captain Besde halaan ka badan ka jooji hawadin aniga ma wadaay an inta ku ekeera laakiin haduu soo hadlamo ho jawaab badan u haya maanta beeshinka nyaanyada waa xasuusta alaabtaad wili weeyaan brother look the nyaanya ama as a tomato okay waxa kala jiro meel asaga baqaar u ahay ama keed u ahayna waxaan rabaa inaan i tuso markuu alaabta keeno meela keed laga dhigtaa baqaarada keeda jiro and it's very important to remember in maskaxda dib aa u celisid waa ja is true wax yaala waa waxa tagaysa meel NTM ah tama qabtaa iyo kama yeeshaa iyo barbaroni barbaroni ku xusuusina barbaroni barbaroni asay barbaroni wadankan waa taqaana oo maleena barbaroni allah kama dhumaysid brother still waxaan diyaar u ahay aniga in ama aragtay ku soo xusuusiyay waxa kaloo jira baba babayga aad u jeclaan jirtay babayga markuu meesha doon noqdo waxa sameen jirtay intaas waxnimo aan la soo gaarin xusuustaada linki shaqeynayo yaani saacadda laga bilaa as a doctor you know doctor dhaqtar ay saacadda laga bilaa xusuustaada ka shaqeynayo bataatigan bataati waa dhahay babayga waa taqaana markuu mudishoon iyo qoyay waa jiidi jirtay inaan baa ardulaysta jiidi jirtay still miisaankii waa nool yahay wili ay markaas ku garaaca maskaxda xogaa way soo laabanaysaa oo maleynaa garaacitaankana ka dareemaysaa jaa is true waxa kuu soo hartay baab waxa lagu dhihi jiray liin nasii waa xasuustaa tan biye leedahay ay dhihi jirtay ani markaan kaa soo doonto biye leedahay ay dhihi jirtay maanta farxad meela isgeeya wallaahi baaba baaba isu baaba tun ma iloobe tii tabarta noo yeesha aan ku tiigsani waa tun ma iloobe baaba baaba waxaa dhan waxaa u sameynayaa adduunka jiis waa lama la qaato ma ogtahay haddii aad waalatid waddan aad geli kartid malaha waxaan aniga aan rabaa inaan dib kuusoo xasuusiyo wixii adiga aa qaban jirtay hoolahaagi in maskaxdaada dib ay ugu soo laabato sababta ugu soo laabanaysa wax kale maaha waayo haddii maskaxda ay kaa tagto ama xasuusta aad beeshid waxaad ogaataa wax badan inaada qabsan karin aniga waxaan kuu sameynayaa waxay tahay dad nool ilow laakiin baradho iyo tuun iyo basali ma iloobi kartid laysma gaarin asxaabta hadda waxaan kaloo rabaa in aan i tuso baqaarkiisa oo keedka inaan i tuso waa isla arki doonaa miiskan aa u jeediin aa maanta soo booqday rotiinkeenu qayb ka yahay sababtan u imaadana wax kale maaha saaxiibkayga baabajeey aadan kuu jeclaa mar walbana waa ku dhaha waa ku jeclahay sababtan ku dhaha waxay tahay walaal qalbi wanaagsanaad tahay waa kuoga waxyaabaha qaar aa sameynaysa stresska iskaga baabi inuusa waa kaa warqabaa marka aan isla socona asxaabta haddii muuqaalkan aa ka heshiin committiga kusoo qor baartuwan kasoo sameynaa ballan waay hal albunaan soo sameynaa oo baabajeey ku socod marka good luck horta aadaa u mahadsan tihiin dadka komitiyadu kusoo qoro kabtan baara waxaan kaa sugaynaa saaxiibkeena baabajeey barnaamijkiisa wax un nooga soo day aniga maanta flowgeyga ama ma aragtay rotiinkeyga saanaan u arkay idinka sideen ila tahay inaan i tuso meeshii oo asaga uu ku shaqaysanaya ama goobtiisa ganacsigaa imaaday waayo sababtan u imaaday wax kale ma aha an naceeb uma qabo waa kaftameynaa we are joking baaba seen ku yeelo horta waa xoogaa wax waa soo xasuusataa oo maleynaa jokin le wadnaa waa dhedheelaynaa weli stiil dhedheeshaa soo dukaanka saana u baaxad weynaay ilaa iyo xaggu tagaayay marka asxaabta waxaan rabaa in aan weli ama aragtay saaxiibkii xasuustiisa dib u soo celinoonaa annaga woon iloob laakiin xasuustiisa soo celinoonaa baabajee stiil laisma gaarin ninkan odigana waa saaxiibka idris milkiilaha aa meesha ku wareejiso waayo oo markaa suuq kale iibsiga waa milkiilihii nin weyn idriska adigana aadan kuu salaamaa saaxiib sare waa milkiilaha meesha waaye oo maanta sharaf iyo karaam markaan dhaha ninaan rabaa inaan xasuus geliyo waxuu dhahay waa loo baahan yahay u dhahay idriska wax saxaabta maxaa leedahay soo dhawaan soo dhawaan waa ka aada u mahadsantiin waa lagu kala wareeyay suuqa markii digrisoonka la kala siixanaya ani waa joogay warqadda iibsiga waa joogay oo labadood ay kala siixanayeen ilaa xaafaddan deganahay maaho marka idriska aadna aada u mahadsan tahay maadaama aan naga ogolaatay maanta inaan soo booqano goobti oo ma aragtay saaxiibkii aa kala wareegtay oo haddana ganacsigii markuu asaga bulxuway u haystay baabajeey goobtiisa ganacsiga oo qof walba uu ku yaqaan inay meeshaan tahay reer bulxuway committeegii kusoo qoraaya anaaba hubaba idriskana waa nin xaafaddana la degan waa ogaa dad badana dhahay idriska ma joogta dad badanaa soo dhahay marka asxaabta aadaa nii salaama waxaa noo dhiman bis rotiinkeena baqaarkii oo wax uu ku xaraysanayay rotiin oo nooc kalaan keena xamar abo aadaa nii salaama be together forever inta aan nooshihiinna waxaan nii rajaynaa nolol raaxal inaad ku noolaataan aniga saaxiibkiina ahay haddii evan waxyaaba aa u aragtiin waxa aan sameynaya qalad ataa committiga ay ilu soo wadaagi kartiin waa waxa idinka dhahdii inaan diyaar u ahay laakiin ninkaas inuu aniga hilmaamo oo basal oo hilmaamo qudaar oo hilmaamaa heehaata anila uu iloobi karaa khudaartiisa waa xasuusina haddii mar aan khudaartiisa xasuusiyo maskaxdiisa inay u soo laabanaysa ma diidaysiin asxaabteeda komitiga mayu ku soo qora waayo
It's not easy. بطيق لو أتقانا أذكر بكارين لو قبت سدح بطيق لو قدر واحسوس تا مركز أصل الصعود أصعد هذا نيس لابا. And أصعد مش قدم بيسن صقل الروتين كين أوكي كاي. And مش هو بكار كيسي مركو أوكي أنا بدي عدا مش أكسو دجنجري. And بابجى إسبانديس و إسبانديس ميلو بكرتيد وحواي لينتن واتا بابا وحسن وحام ربا مسكح هذا إني دب وصول لابطه أو أدى هذا كابتن كوا أقانا بس كي مدو واي أو علم نولير جر على شو ناي إن هذا لهن أو أدى هذا كابتن بارا نيوين وأقانا بقار كان كيت كو أهاي صوبته كيت أولي جاي وحي تاني كسهل مرو بيح جري أما حم وحو تجي جري بكارها أما أفجوي هل مرو وحو سمين جري جملة سوق هذه جري جملة مركو سوقاته ماشان يقدم بيسوق سو حرين جري وأقانا بابا روتين كين ماشان وكو يجي أصحابته باب جموس كان وقتها ما حسوس يقول قالية بلن واي مسك هذا إن دب أسوي عليه ريبول أنا إيلو لكن سوق بولعوه ميلو بكرتيد إيلو قيادي مركز أصحابته إن وحن الله هاي سيدا إيو نبت جليو مانجو is very important بابا واكاي آدي آد أصحابتي وأني سلامة شرفي كرامة موقل كان وح أوتلا جلي وح كلام معها صاحب كي إن مسك هذا دب أسوي عليه مرة بلن واي مسك هذا دب أسوي عليه أون هلمام دب أون جل هذا نسلامة مقال كين ماشى سوقي جا روتين كروتين كنا دي أكيشين بارتوان سوسمينا